hay-adda maariynta masiibooyinka qaranka soomaaliyeed ee sodma ayaa waxa ay deegaanka janaale ee gobolka shabeellaha hoose u dirtay doonyo sida shixnado mucaawino gargaar ah kuwaas oo ka ambabaxay deegaan xeebeedka jasiira doonyahan ayaa ku xiran doona xeebta magaalada marke ee caasimadda gobolkaasi waxaana intaasi kadib loo daabuli doonaa gaadiid si deegaankaasi loo gaarsiiyo waxaana saaran gargaar ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka mucaawinadan ayaa loogu tala galay in la gaarsiiyo kun iyo shan boqol oo qoys waxayna hay-adda maalinta musiibooyinka qaranku gargaarkan ku wareejisay guddoomiyaha deegaanka janaale mudane cabdiraxmaan al cadaala ma aha markii ugu horreysay ee gargaar noocan oo kale ah hay-adda sodma u dirta deegaankaas waxaana xusid mudan in deegaankaasi horay uu u, -u gaarsiiyey shiixnado raashin iyo daawo iskugu jira waxaana xusid mudan in deegaankaasi horay loo gaarsiiyey shixnado raashin iyo daawo iskugu jiray guddoomiyaha deegaanka janaale cabdiraxmaan alcadaala ayaa u mahadnaqay hay-adda maarinta musiibooyinka qaranka isago oo sheegay in dadkii mudnaa ay gaarsiiyeen mucaawinnadaas gaanka janaale manta aagu wareejiyey qo qs oo qamid ah runt mntxrnrrnamyntimksodmmamdl dhammaan aada u mahadsan tihiin sida shacabka reer janaale a u garab taagantihiin waaidikaga maadcilinayaa waa markii labaad ay sodma iyo tiimkii wasaaradda mareentamuslimink kofurgalbeed ay soo gaarsiinayaan deekdii ka imaatay wadamada caalamiga saaxiibada aan nahay runtii aadanidikaga maadcilinaya runtii mala soo koobi karo sahare cali oo ku hadlaysay afka guddoomiyaha hay-adda sodma mudane maxamuud macalin cabdulle ayaa iyaduna ka warbixisay deeqda ay ku wareejiyeen deegaanka janaale iyo maamulkiisa waxaan joognaa jazeira oo ah deegaan xeebeedka jazeira waxa aan ka diraynaa toddoba doomood oo qaadaya kun iyo shan boqol oo qamadi ah oo kusii jeeda degmada deegaanka janaale hay-ada maaraynta masiibooyinku waxa ay ugu tala gashay raashinkaas macaawinada oay nooga yimid dowlada ruushka in ay uga faa'iideyso bisha barakaysan ee rabadaan dadka deegaanka janaale iyo nawaaxigeeda degan ma aha markii koowaad deegaanka janaale ay hay-ada maaraynta masiibooyinku ay u dirto gargaar noocaan oo kale waa markii labaad oo ay udirayso mar kastana hay-adda maaraynta masiibooyinku waxa ay lala garab taagan tahay deegaanada iyo dhammaan meelaha ay dadka tabaalaysanay ku nool yihiin in ay gaarsiiso macaawino wixii karaankeeda ay hayso maxamuud soo faysan shabeelle t v muqdisho b dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshil guroub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiya ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan e aad ku maamulan karto lacagtaada